kusoo dhawaada warka duurnimo ee calaamada media fadlan hadaan ugu cusubtaa subscribe sar gombeelka furu daawo wararkii ugu dambeeyay waa duurnimo 4 qodob xasaasi ah inoo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah beesha caalamka oo ka shirta xaaladda Soomaaliya isla markaasina mowqif culuska gaaraysa Fahad Yaasin iyo madaxweyne farmaajo kadib markii banaad maxayd shalay ay rasaas oo dhaka ka qaadeen dad shacab ahay shirar isdaba joog ah oo ay beesha caalamka ay taageero Soomaaliya ka yeesheen xaaladda sii xumaanaysa ee Soomaaliya ayaa waxa ay cadeeyeen in dhowr qodob ay sameeyaan kow in shacabka Soomaaliyeed ay lumiyeen kalsoonidii ay ku qabeen madaxweyne farmaajo iyo Fahad Yaasin gaar ahaan dadka Muqdisho oo u muuqda inay rabaan inay arrinta ku xalliyaan gacmahooda sida shalay muuqatay xamar haddaanan isbeddel deg ahla sameynin arrintani waxay keeni kartaa dagaal sokeeye burbur ayay isku afgarteen laba in aan lagu aamini karin farmaajo iyo Fahad Yaasin arrimaha doorashooyinka loo ballansan yahay 2022 isla markaasna dhibaato xoogan ay abuuri karaan saddex inay qasab tahay inay beesha caalamka mowqif cad oo midaysan ka qaataan madaxweyne farmaajo Fahad Yaasin afar inay muujiyaan walaaca ay ka qabaan tallaabooyinka ay qaaday dowladda Soomaaliya oo ay hogaamiyaan madaxweyne farmaajo iyo Fahad Yaasin tallaabooyinka oo khatar gelin karta ammaanka guud ee gobolka shan in ay garwaaqsadeen hanjabaadda dibadda ee loo jeedinayo beesha caalamka iyo dalka Kenya si ay farmaajo iyo Fahad u sameeyaan tallaabooyin karin kara inuu dhiig ku daato dalka mar kale si kastaba ha ahaatee calaamada media oo si dhow ula socota xaaladda sida degdeg ah ee isu beddelaysa ee Soomaaliya waxay idinla wadaagi doontaan kolba wixii ay hesho oo xasaasi ah isla markaasina wararkii ugu dambeeyay ayaan idin soo tubinaynaa fadlan nala joog dhinaca kale kulamada Muuse Biixi ee Nairobi loogu muujiyay taageero madax bannaan madaxweynaha Soomaaliland oo maalmihii u dambeeyay Muqdisho joogay ee caasimadda dalka Kenya ee Nairobi ayaa waxa uu kulan la qaatay ra'iisul wasaarihii hore ee dalka ahna ergega gaarka ah ee midowga Afrika u qaabilsan horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha Raila Odinga kulanka ayaa looga hadlayay arrimo dhowr ahi oo la xiriira amniga iyo horumarka labada dhinac waxaana taageero loogu muujiyay madax bannaanida Soomaaliland sida uu sheegay madaxweynaha Soomaaliland oo qoraal ku baahiyay bartiisa Twitterka waxa uu imaanayaa kulanka labada mas-uul xilli uu habeen hore munaasabad casho sharaf ahayd uu ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Kenya u sameeyay wafdigii uu hoggaaminayay madaxweynaha Soomaaliland oo maalintii saddexaad ku sugan dalkaasi Raila Odinga oo hadalka jeediyay munaasabadda ayaa sheegay in labada dhinac ay wadaagaan xiriir soo jireen ahay isagoona garab istaag u muujiyay madax bannaanida ay ku doodo Soomaaliland oo iyadu sheegtay inay ka go'day Soomaaliya madaxweynaha Soomaaliland ayaa ugu mahadceliyay Raila Odinga iyo madaxweynaha dalka Kenya mudane Uhuru Kenyatta sida niyad samida leh ee ay u muujiyeen xiriirka soo jireenka ah ee u dhexeeya Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo Kenya ayaa lagu yiri warbixinta booqashada uu madaxweyne Biixi ku jooga Nairobi ayaa imaaneysa xilli uu sii xumaanaya xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Kenya kadib markii ay dowladda federaalka ku eedeysay xukuumadda Nairobi inay ku kacday faragelin ka dhan ahay arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya ayaa si rasmi ah xiriirka diblomaasiyadeed ugu jirtay Kenya iyada oo sheegtay in dhammaan diblomaasiyiinteeda kala soo baxayso dalka Kenya waxayna ku amartay inay kuwa Kenya dalka uga baxaan todoba maalmood gudahood oo ka bilaabmata shalay qoraal lagu baahiyay warbaahinta dowladda ayaa lagu yiri dowladda federaalka Soomaaliya iyada oo ka duuleysa madax bannaanideeda qaranimadeeda ee uu damaanad qaadayo xeerka iyo qaanuunka caalamiga ah gudanaysana waajibaadka dastuuriga ah ee ka saaran ilaalinta midnimada qaranimada iyo xasiloonida dalka waxa ay go'aansatay in ay xiriirka diblomaasiyad u jarto dowladda Kenya dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay u yeeranaysaa dhammaan diblomaasiyadeeda ka jooga Kenya in ay dib ugu soo laabtaan dalkooda Soomaaliya waxayna ku amareysaa kuwa halkan ka jooga dowladda Kenya in ay dalka kaga baxaan muddo todoba maalmood ahi oo ka bilaabanaysa 15 December 2020 ayaa lagu yiri warbixinta si kastaba ha ahaatee xaaladda Soomaaliya iyo Kenya ayaa cirka isku shareertay isla markaasina gebi ahaan madaxweyne farmaajo ayaa isku qasay dibadda iyo gudaha xog xasaasi ah xildhibaan mahad salaad oo weeraray madaxweyne farmaajo kadib dibadbaxyadii ka dhacay magaalada Muqdisho isla markaasina sheegay madaxweyne farmaajo waxay caddaynaysaa in uu marnaba dank iyo heelle ka lahayn shacabka Soomaaliyeed shacab sacaboolay ah ayuu rasaas oo dagaga qaaday ayuu yiri xildhibaan mahad salaad oo ka tirsan mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka hadlay xaaladda kacsanaanta ee ka jirtay magaalada Muqdisho kadib dibadbaxyadii halkaasi ka dhacay mahadsalada ayaa marka hore wax laga xumaado ku tilmaamay in dad shacab ahi oo dhigayay dibadbaxyo nabadeed loo adeegsado ciidan iyo rasaas nool sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in tani ay muujinayso in madaxweyne farmaajo uu ka quustay in kursiga uu mar labaad ku heli karo xeelad iyo xudxudasho siyaasadeed shacab shacbooley ah oo si nabad ah u bannaanbaxayay in loogu jawaabo dabamiishaar BKM
dashiik iyo baasuuk waxay ka turjumaysaa in madaxweyne farmaajo uu ka qoostay in kursi uu ku heli karo xeelad iyo xudxudasho siyaasadeed una jahaystay in uu wax ku boobo bililiqo iyo dhiig la daadiyo ayuu yidhi mahadsalaad ugu dambeyntii wuxuu tacsi u diray eheladii dadkii shacabka ahaa ee waxyeelada ka soo gaartay shaqaaqooyinkii ka dhacay magaalada muqdisho shalay bannaanbaxyadii isqabsaday caasimada soomaaliya waxaan u tacsiyeynayaa shacabkii aan waxba galabsan ee maleeshiyaadka farmaajo ku soo ururiyey muqdisho in ay xasuuqeen shacab intii dhimatay allah u naxariistay inta dhaawac ahna allaha u boogadhayo ayuu yidhi xildhibaan mahadsalaad eedaynta xildhibaan mahadsalaad ayaa ku soo aadaysa iyadoo oo shalay dibadbaxyo looga soo horjeedo dowladda lagu qabtay waddooyinka magaalada muqdisho islamarkaasina si weyn loogu soo horjeedo madaxweyne farmaajo si kastaba ha ahaatee madaxweyne farmaajo oo gebi ahaanba laga nacay dalka soomaaliya dhinaca kale dowladda kenya oo jawaab ka bixisa go'aankii soomaaliya islamarkaasina qaaday tallaabo kale dowladda kenya ayaa ka jawaabtay go'aankii ay dowladda federaalka soomaaliya xiriirka diblomaasiyadeed ugu jartay waxayna qaaday tallaabo ay sheegtay inay xal ku raadinayso afhayeenka dowladda kenya okuna ayaa sheegay in kenya ay dhistay guddi ay u xil saartay inuu raadiyo xalinta khilaafka kala dhexeeya soomaaliya ee keenay in muqdisho ay gebi ahaanba xiriirka u jarta nairobi sida ay sheegtay warbaahinta kenya afhayeenka dowladda kenya ayaa sidoo kale sheegay in labada dal ay xiriir dhow wadaageen sannadihii lasoo dhaafay ayna muhiim tahay in xiriirkaasi la ilaaliyo wadahadallo ayaa soconaya si xiriirka labada dal uu ugu soo noqdo mid caadi ahay ayuu yidhi okuna oo ka hadlayay xiisadda cusub ee labada dal waxaa jira guddi loo xil saaray eegidda arrimaha soo kala dhex galay labada dal ee wadaaga taariikhaha badan ayuu ku daray afhayeenka okuna ayaa sheegay in aanay ka aargudan doonin soomaaliya islamarkaasina aanay qaadi doonin tallaabo la mid ah tii ay qaaday filla soomaaliya waxaan nahay ummad sarraysa ma samayn karno wax la mid ah wixii ay soomaaliya samaysay haddaan sidaas yeelna waxay u muuqanaysaa aargudasho waxaan u ogolaan doonaa inay arrintani la wareegaan ururka igad iyo komesa ayuu yidhi master okuna oo warbaahinta kula hadlay magaalada nairobi war ka soo baxay xukuumadda filla soomaaliya ayaa waxaa lagu amray diblomaasiyiinta kenya ka jooga soomaaliya in ay dalka uga baxaan muddo 7 maalmood gudahooda halka kuwa soomaaliya lagu amray in ay dalkooda dib ugu soo laabtaan iyada oo soomaaliya ay sheegtay inay xiriirka u jarta kenya wasiirka warfaafinta dowladda federaalk soomaaliya cismaan abuukar dube oo warbaahinta dowladda ka hadlay ayaa sheegay in ay dowladda soomaaliya ay qaadatay go'aankan si ay uga jawaabto xadgudubyada siyaasadeed iyo faragelinta qaawan ee kenya ku hayso madaxbannaanida ummadda soomaaliyeed dhinaca kale xukuumadda oo sheegtay in ay diyaar u tahay dib u eegis lagu sameeyo guddiga doorashooyinka ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka mahdi maxamed guuleed khadar oo ka qayb galay kulan looga hadlayay qoondada haweenka ee doorashooyinka ayaa ka hadlay arrimo la xiriira doorashada dalka iyo cabashooyinka ay qabaan mucaaradka waxa uu sheegay in xukuumadda soomaaliya ay diyaar u tahay in la xalliyo tabashooyinka kala duwan ee ka dhanka ay xukuumadda si dalka doorasho ugu dhacdo mahdi guuleed ra-iisul wasaare ku-xigeenka soomaaliya ayaa ugu baaqay maamul goboleedyada in ay fuliyaan heshiiskii doorashada ee lagu gaaray muqdisho sidoo kale waxa uu sheegay in ay diyaar u yihiin in ay dib u eegis ku sameeyaan guddiyada doorashooyinka ee muranka laga keenay si xal loo gaaro ayuu yidhi